waxay maanta ku beegan tahay maalinta macalinka adduunka iyadoona macalimiinta Soomaaliyeed ay soo dhaweeyeen maalintan. Macalinku waxa uu ku jiraa kaalin mug leh, iyadoo dadka qaar ay dhahaan macalinka waa aabaha labaad ee dadka waxbara. Macalimiintu waxay sheegeen in maalintan marka la gaaro xuskooda ay maalmaha kale ugu gedisan tahay. Sidoo kale waxay xuseen waqtigii hore macalimiinta in tababaro dheeraad ay heli jireen, laakiin xilliyadan hadda la joogo ma jirto ay yiraahdeen tababar dheeriya oo ay macalimiintu helaan. Mid ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga dugsiga Hoyga Xamar ayaa wax ka weydiinay ahmiyadda ay maalintan u leedahay macalinka, iyadoona aan weydiinay haddaba ma jiraan urur ay macalimiintu ku mideysan yihiin. Kolley maalin aad noogu weyn weeye qiyam akhlaaqiya ama xagga macalimiinta hadday tahay ama xagga taariikhda. Waan kunnaan min qabli naxtafil, waqti hore waan u dabaaldegi jirnay, waan soo dhaweyn jirnay, waayo maalinta macalinku waa maalin aad u weyn. Markii la fiiriyo ama wadamada Islaamka ahaato ama wadamada kaleeto qeyr Islaam ahaato, qof walba uu og yahay maalintaas macalimiinta inay tahay maalin aad u weyn. Markii la fiiriyo duruufta u dhaxaysa, duruufta waxaa weeye duruufta adiguba aad dareemi kartid baa u dhaxaysa. Iyadoo hadda qofka macalinka wax weyn oo sidaasoo ku dhacay aysan u jirin. Haddana awal waxaa laga yaabaa waqtigii dowladda dhexe ay jirtay inuu heli jiray tababaro, inuu heli jiray wax aqoon kororsi, inuu heli jiray dacmi, inuu maaragtay muraalkiisa. Hadda meesha uu hadda ku nool yahay ayuu yeeshaa qofka. Inkastoo waxaasoo dhan ay iska tiiriyeen oo waxbarashadii ay kaabeen, aqoontii ay kaabeen, heer sare ay gaarsiiyeen oo waqtiyadii horeetaba la dhihi karo waqtiga hadda la joogay ka fiicanta aqoonta. Qaar ka mid ah ardayda iskuulka Hoyga Xamar dhankooda maran muuqaal baahiyaha Shabeelle la dhex qaadnay ayaa waxay sheegeen inaysan gudi karin abaalka macalinku ku leeyahay. Waxay xuseen in macalinku uu lafdhabar u yahay bulshada, isla markaana haddii uusan macalin jirin ay dhibaato tahay sida wax lagu barto. Horta maanta macalimiinta waa maalin weyn, soo macalinka aad wax ku baro maanta maalinta xuskiisa u tahay. Soo anaga ahaan arday ahaan hadaan ahnay, maasha allah maalin weyn inoo tahay maanta, maadaama ay tahay maalinta macalimiinta kolley. Waad ogtihiin qiimaha uu leeyahay macalinka inta laguma soo koobi karo. Qolkii ah rasuulkeena sallallahu calayhi wasalam wuxuu dhahay macalinka wuxuu ku sigtay inuu noqdo rasuul xilliga uu dad wax baraayo. Macalin waxaa kasoo gaaran rasuulkeena maxamed salawaatullahi wasalaamuna calayh. Qof asigoona macalin wax baran wax ma baran karo xaqiiqdii. Jahligiinu sidaa ognaa waa mugdi, waa godaa ku socotid aadanna ogeyn wixii kaa horeeyo. Qiso waxaa xasuustaa hadda kahor iskuulkayga dhexdiisay ka dhacday. Iskuulkan koowaada ka bilaa haddana form four ahay. Macalin macalimiin dugsi hoose waxaa xasuustaa ingiriisha qoraya buuggeyga ma aqaanin sida loo qoro. Xaqiiqdii macalinkayga hadda wuu joogaa. Macalimiinteeda waxaan leeyahay hambalya cimri dheer iyo caafimaada nii rajeyna. Aad iyo aadaan ugu faraxsanaa maadaama aan soo gaarnay gabagabada gunaadka waxbarashadeyda. Kulley hadiyo inta ka dambeysa ma iloobi doono kulankeenna waa jannada firdowso. Gobollada dalka qaar iyo caasimada Muqdisho macalimiinta Soomaaliyeed ee ku nool waxay soo dhaweeyeen una dabaaldegeen maalintan ay ku beegan tahay xuskooda maalinta macalinka adduunka. Faadumo Cabdiqaadir, Shabeelle TV, Muqdisho.